shaqalaha rayidka dawladda Soomaaliya ayaa kuwa si xagar la'aan ah uga soo qayb gala dhismayaasha danta guud ee dalka iyagoo si weyn isugu soo agaasima shaqada isxilqaan marka ay ku qoran yihiin shaqaalaha iyo howlwadeennada wasaaradda gaadiidka duulista hawada Soomaaliya ayaa wareeggii lixaad ee isxilqaan si weyn uga soo qayb galay dhismaha ka soconaya madxafka qaranka oo laga hayo shaqo baaxad leh. Howlwadeennada iyo shaqaalaha wasaaradda gaadiidka duulista hawada ayaa ahaa kuwa la kulmay shaqo adag iyagoo ciidda dhismaha saaraya qaybaha sare madxafka qaranka saf dheera u galay ciidda dhismaha si ay ugu fududaato shaqadan ay ka hayaan madxafka. Howlwadeennada wasaaraddu waa kuwa heegan u ah ka qaybgalka dhismaha dalka, diyaarna waa in ay ka dhabeeyaan baaqii madaxda qaranka ee ku aadanaa isxilqaan dalkaaga ku dhiso. wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada waxay ka soo qabgashay barnaamijkii isxilqaan ee dowladda federaalka Soomaaliyeed ay iclaamisay. Horey waxaa loogu dhisay oo waxaa loogu qabtay qayb tiyaatarka. Maanta waxaan joognaa madxafka qaranka. Wasaaraddu waxa ay tahay wasaaradaha ugu muhiimsan ee ka qayb qaatay isxilqaan. Shaqaalaha wasaaraddu waxay mar kasta diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan meel kasta ay joogaanba. Dhallinyarada maanta fursad aanan u helin inay dib u arkaan dalkoodii sida uu ahaan jiray, u rumaynaya riyadoodii, dibna u hananaya inay arkaan madxafkii qaranka iyo tiyaatarkii oo dhisan. Dhammaan shaqaalaha rayidkana way ku mahadsan yihiin. Barnaamijka isxilqaan ee lagu dhisaayo dalkaaga dib u dhisa ah, waxaan hore u soo dhisnay tiyaatarka, hadda waxaan joognaa waa madxafkii, isagana waad aragteen waa heer gabagabaah. Waxaan mahad ballaanan u celinayaa shaqaalaha wasaaradda gaadiidka ee duulista hawada. Agaasimaha waaxda shaqaalaha wasaaradda gaadiidka duulista hawada Mawlid Xuseen Cumar ahna si hayaha agaasimaha guud ee wasaaradda oo shaqaalaha wasaaradda hogaaminayay kuna hadlay afka wasaaradda gaadiidka ayaa carabka ku adkeeyey inay muhiim tahay in laga wada qayb qaato dhismaha dalka, wasaaradda gaadiidkuna diyaar u tahay markasta ka qaybgalka dhismaha dalka. Shan lixdaa maalmoodna si mugle ayaan uga qayb qaadanay dib u dhiska dalka. Waa ujeedaan tiyaatarkan ka soo bilownay oo hadda gabagaba haddana waxaan ku jiraa madxafkii qaranka maktabadii ilaa iyo intay dhammaanayaan ama intii hawshaasi socotaana waxaanu diyaar u nahay inaan ka qayb qaadano. Goobaha lagu dhisay barnaamijka isxilqaan ayaa kuwa ka soo kabanaya burburkii ka soo gacay dagaaladii sokeeya dalku soo maray, dhowaanna waxa ay noqon doonaa kuwa dib u howlgala. Cabdirasaaq Xaaji Saleemaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.